حدينا يتوقيا مرقيني وحوقيني مسك حدينا يتوقيا مقالة دينا قرحياي سيدي مرايا ذوك ليه قال لدينا قرحياي سيدي مرايا دوك ليه نديفيا إذا مليح دوك ليه ما أنت أدوك أموقتا سيدي مليح دوك ليه ما أنت أدوك أموقتا باركو بلاستيك وورشت سمينة سوب بلاستيك جدا يعني ما هن سمار يمكن أوفي إنه يكون معزب بلاستيك إنه سمينة يعني لك هذا وحن كأني ما دام عن باهي أجران بدن إن عن وضكي عن كسوكر إنه ورشت عن ومدى سمار أودي كنا محيه كوديشم مدن ما دام بدن هكذا صار هن أنا جا عنك كنا محيه تو هدي أو باهن أنا وحي على ما أنت متريا كبانك وضك تبدي سكانه waxaan ku dadaalnay oo hadafkeena kowaad oo hamigeena kowaad ahaay inaan soo keeno warshad lagu sameeynaayo wada ka dhaxaysa kala shaqeynayso la heli karana shaqaalo Soomaaliyeed ka shaqeynaya soo saarayaan ee warshadan plastikada ma ku soo laabto waxay sameysaa plastikada qaasatan waxyaalaha take awayga ee hadii ahaato take awayda cabitaanka hadii ahaato kuwa weynka cuntada marka hadda waxaan ku bilaabeynaa ee hadda sida hadda aan bilaabnay maqalada ku waxa waye in aan sameyna ku cabitaanada sida mira halulka mowcha dhahab adwinta yani anaga muhiimadeena waa plastikada plastikadaas oo aan hadda xoga saarnay ku cabitaanada yar ice cream kooda ee ayo oosis kooda ilaa 16 gaarayo ee loogun sameyn doono magacaaga loogadaada meel kasta lagu dilif gareen karno qiimo ahaan loogu siin doono qiimaha markii la fiiriyo maalka qiimo ka jaban maadaama wadanka ku sameeyeen qiimaha markii laga hadlayo een kidibada qiimo waa la keenaa waa canshuur aad jirto waa inaan qiimaha kasta waa qaali waxaan isku day doonaa toban jibaar inaan ka hoos marno qiimaha banaanka laga keenay marka waxaan jeedinaa kulan toban insha Allah ayagana ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa bisneyd inaan caawin doonaan madam aan joodi gelino mashiinada wixii aan keenay warshadii aan ka furnay Soomaaliya aan jeedi doonaa in aan caawin doonaa ayagana hay soo saarida oo macnaheeda aagtiga aweega oo dalka lagu sameynayo ma fahantay waxaa soo saarnaa aagtiga aweega injineerka oo meeshan waa marka maalintii meeqa kuna soo saartaa oo tagaweey wallahi laba kuna soo saarnaa aagta fururkan waxa soo saarnaa kun marka saasa ku dhigana marka waa bilow shaqada aad haysaan wala markii hore Soomaaliga bilay Soomaa waxa rajaynaa umada Soomaaliyeed aagtiga aweega haddii kadib in dalka aaga baahanin dibadiisa ay ugu baahdaan dalka waxa rajaynaa in dalka gudis ku sameeyo dadka dibada iyo meelaha loo keenayo ana la soo xiriiraan dalka baa lagu sameeyaa magacyada macnaha in qofkii oo soo dalbada loogadiisa loo saaray hoteelada oo kalento qofkii loogad leh loogada u saarinaa si u soo dalbadaan qof walba soo dalbada loogadiisa loo saaraa murqaniyo xogeniyo maskaxdeena isugeeyaa